بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. داود يلو ديار قروب وكنو سودا وادا وروحينا سو غاريون ديكا سو جدين دونو حرم تردحي اي تي فيغا قبنمو اي مغالا دهار جيسا قطبا دا وركا ووا وينا وحا كمد اه بوغا استان هلغن ليدا هدو او لغو قري مجاهد محمد حاشي ديري لحلي او لغو سو بندقي مغالا دهار جيسا كاسي او كمد اها سراكيشي هلغن كي جبه دي اسنم. Dawladda Soomaaliya ayaa xustay sanad guuradii ka soo wareegtay xilligii xiriirkoodu u bilaabmay dawladda Turkiga. Hay'adda magaceeda loo soo gaabiyo IRC ayaa sheegtay in magaalada Qandahar ee waddanka Afghanistan ay gacanta ku dhigeen ururka Taliban oo maalmihii ugu dambeeyay dagaal xoog leh ka waday waddankaasi deegaanada uu ka kooban yahay. Dawladda Kenya waxaa la sheegay in ay xabsiga dhigtay saddex nin oo ay raadinayeen dawladaha Masar iyo Soomaaliya. Wakiilka qaramada midoobay ee Soomaaliya u qaabilsan ayaa golaha amaanka ee qaramada midoobay waxa uu warbixin ballaaran ka siiyay horumarka laga gaaray doorashooyinkii dhawaana ka dhacay waddanka Soomaaliya. Intaasi daawadayaal waa warka madaxdiisii imikii haatanna u diyaar garooba qodobada iyo qodobo kale oo warka aanu idinku soo gudbin doono. Buugga la yiraahdo Astaan Halgan oo laga qoray Allaha u naxariistay Mujaahid Maxamed Xaashi Diiriye Lixle ayaa lagu soo bandhigay magaalada Hargeysa, kaasi oo ka mid ahaa saraakiishii halgankii jabhadii SNM. Buuggan oo qoray Abwaana Gaashan Cadde waxaa munaasabadiisa ka qayb galay lagu soo bandhigayay xubno ka mid ah golaha wasiirada xukuumadda Soomaaliland mujaahidiintii halgankii SNM. Axsaabta dalka, madax, mas'uuliyiin iyo marti sharaf kale oo lagu marti qaaday, waxaana dhammaantood ay ka warrameen kuna dheeraadeen. Taariikhdii halganka uu ku lahaa Allaha u naxariistay Mujaahid Maxamed Xaashi Diiriye Lixle iyo shakhsiyadiisii, waxaana halkaasi lagu iibsaday in badan oo ka mid ah buuggaasi oo ka qaybgalayaashu halkaasi ay ku qaateen. Dawladda Soomaaliya ayaa xustay sanad guuradii ka soo wareegtay xilligii xiriirkoodu u bilaabmay dawladda Turkiga. Xamse Khadar ayaa faahfaahinta warkaasi inoo haya. Dawladda Soomaaliya ayaa qabanqaabinaysa xuska toban sanad guurada ka soo wareegtay xiriirka dawladda Soomaaliya iyo sidoo kale Turkiga. Wasiirka cadaaladda dawladda federaalka Soomaaliya ahna guddoomiyaha guddiga qabanqaabada xuska sanad guurada tobnaadii ka soo wareegtay xidhiidhka ay yeesheen waddamada Soomaaliya iyo Turkiga ayaa ka warbixiyey halka ay u marayaan howlaha qabanqaabada xuskaasi, waxaana uu yidhi: oo ku beegan 19 August maalinkaas, haddii Ilaahay yiraahdo, guddigan wuxuu ka kooban yahay wasiiro iyo dad farsamayaqaana ama maaragta technical team ayuu ka kooban yahay. Waxay qabteen shaqo aad u ballaaran, waxay diyaariyeen goobihii lagu qaban lahaa, lagu xusi lahaa maalmahaas la weyneynayo. Waxay diyaariyeen maxaa la dhihi jiray programskii waqt maalinkaas la qabanayay. Programyada la qaban doono waxaa ka mid ah exhibition ama bandhig wixii waqtiyadaas dhacay, sawiradoodii oo lasoo aruuriyay inaan u sameyno meel maaragta dadka shacabka dadka Soomaaliyeed ay ka daawadaan oo ay arkaan maalinkaas weynaanta badan iyo ilaa iyo maanta wixii maaragta hool ah oo noo qabsoomay. Labo, waxaan diyaarinay xaflad lagu weyneynayo, xafladaas oo kasoo qayb gali doonaan madaxda dalka iyo madaxda dalka Turkigaba. Waxaana looga hadli doonaa xiriirkaas qotada dheer oo ilaa iyo 16th century soo socday, dibna maaragta loo cusbooneysiiyey waqtigii maaragta 10 sano aan hadda xusayno, ay xoogiis intiisa badan hadda oo inta hadda dadka jooga yaqaanaan ama ay indhahooda qabanayaan ay tahay. Waxaa marka maalinkaas waxaa jiri doono khudbado, waxaa jiri doono maxaa la dhihi jiray panel oo looga doodi doono
waxaanu qabsomay waxaanu dhiman 12 sano soo socda halkeen maaragta aadeyna dawladda turkiga iyo anaga maxaan maaragta mustaqbal oo maaragta wadaagi karna arrimahaas dhan loo hadlaayo meel fiican baan soo gaarsiinay waxaan rajaynaynaa in maalmaha dhimanna aan dhameystiri doono in magaalada muqdisho laga dareemo maalinkaas in xaqiiqdii ay maalin nagu weyn tahay dad abaal la gashta aannahay dad mahad celiya aannahay man laa yashkuri naasa laa yashkuri illah marka inaan u mahad celinno walaalaheenni dowladda soomaaliyeed uu hogaamiyo madaxweyne maxamed cabdullaahi farmaajo iyo ra-iisul roblana waxay garteen in maalintaas aad loo weyneeyo shacabka soomaaliyeed quluubtooda iyo shacabka soomaaliyeed shacabka turkiga quluubtoodina ka tarjumayso inay dad isku xiran yihiin waayahay ta annaga soomaali ahaan waa ku sheegayo waxaan ahayn dad la hilmaamay oo god ku socday imaashaa Erdogan dadka soomaaliyeed iyo dowladda soomaaliyeed god bay ka soo saartay oo caalamka indhihiisa Soomaaliya maalinkaas ay arkeen intii ka horeysay hay'ado iyo NGO iyo ayaa aan noola macaamilaan waxay ku tusaysaa marka horta kow abaarti jirtay iyo dhibkii jiray wax weyn bay naga tareen oo ay nooga qabteen saan ku sheegayna international arena wax badan ay nooga qabteen waxay kale wax badan nooga qabteen in maanta dowladda Soomaaliyeed shacabkeedii ay helaan adeegyo tiro badan oo ay wadooyinka ku jiraan oo isbitaalada ku jiraan oo ay waxbarashada ku jiraan oo maanta qofka dhalinta yarada ah Soomaaliyeed markuu rabo inuu wax barto wuxuu ku taamaa inuu Turkiga aado kan caafimaadka raba inuu u taamaa inuu xaggaas aado waxa haddeer dalka Turkiga degan ama wax ka barta ama familkoodu degan yihiin 30 kun ku dhawaad shacab Soomaaliyeed oo ka faa'iideysta maxallii jiray waxbarashada iyo waxyaabaha maaragta horumarka leh dalkaas ka socda ama caafimaadka iyo waxyaabaha la midka dowladda Kenya ayaa lagu soo waramayaa in ay xabsiga dhigtay 3 nin oo dowladaha Masar iyo Soomaaliya ay raadinayeen Xamse ayaa mar kale faahfaahinta warkaasi u diyaaraa saraakiil ka tirsan booliiska la dagaalanka argagixisada Kenya ee Mombasa ayaa xilay 3 sane oo lagu toonsan yahay falal argagixiso way ku jiraan 2 nin oo ay badi goobayeen dowladaha Masar iyo Soomaaliya booliiska ayaa ku eedeeyay Maxamed Shirey Mustafa Cabdi Siciid iyo Maxamed Cabdullaahi in looga shakisan yahay inay ka tirsan yihiin kooxa argagixisa oo xubinka Kenya, Uganda, Soomaaliya iyo Masar sida lagu sheegay warbixin sirdoon Shirey iyo Mr. Siciid ayaa lagu baadi goobayay Masar iyo Soomaaliya dambiyo aan la shaacin Mr. Shirey waa Masari halka labada kale ay yihiin Kenyaana salahan Soomaaliya 3 dan ayaa Khamiista la soo dhaafay la taagay maxkamadda Mombasa halkaasi oo saraakiisha la dagaalanka argagixisadu ay ka codsadeen in loo ogolaado in xabsiga ku haya 15 maalmood si baaritaankooda loo dhameeyo maxkamadda la horkeenay ayaa sirdoon ka tirsan Kenya waxa uu sheegay in 3 qof loo xiray falal ay ka shakiyeen oo ay ka wadeen Mombasa guddoomiyaha guddiga doorashooyinka hore ee federaal ee Soomaaliya ayaa bogaadiyay doorashooyinkii dalkaasi ka dhacay guddiga hirgelinta doorashooyinka heer federaal ayaa ka hadlay natiijada aqalka sare ee maalintii shalay ka dhacday caasimadda Galmudug ee dhuuse Mareebe iyadoo lagu doortay 6 sano darow kala ah Siciid Siyaad Shirwac Yuusuf Keele Ugaas Cabdi Axmed Dhuxulow Samsam Daahir Maxamuud Cabdi Xakiin Macalin Axmed Duuniyo Maxamed Cali guddoomiyaha guddiga doorashooyinka heer federaal Maxamed Xasan Cirro ayaa sheegay in loo baahnaa in la tartamo oo tanaasulaan ay codayntu dhacdo balse wuxuu soo dhaweeyey in qoondada haweenka la ilaaliyey oo 2 dumar ahay ka soo baxeen doorashadii shalay guddoomiye Maxamed Xasan Cirro ayaa carabka ku adkeeyey sida ay lagama maarmaanka u tahay in la dirdirgeliyo doorashooyinka labada aqal ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya si loo waafaqo heshiisyadii kala duwanaa ee taabanayay doorashooyinka in waqtigii loogu talagalay ku dhacaan musharixiinta ku soo baxay doorashooyinka aqalka sare ee ka dhacday dowlad goboleedyada
waxay dhamaantood marka laga reebo tiro aad u yar ku yimaadeen tanaasul. Xamse Khadar Baxmed, Telefishinka Caalamiga Gobnimo TV. Wakiilka qaramada midoobay ee Soomaaliya u qaabilsan ayaa golaha amaanka ee qaramada midoobay waxa uu warbixin ka siiyey horumarka laga gaaray doorashooyinkii Soomaaliya ka dhacay dhowaan. Erigigii qaramada midoobay ee Soomaaliya ayaa golaha amaanka u sheegay in horumar laga gaaray heshiiskii u dhexeeyey dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyada oo ujeedkiisu ahaa in la qabto doorashooyinka qaranka ee dib u dhac ku yimid. Laakiin erigigu wuxuu sheegay in loo baahan yahay dadaal dheeri ah si loo xaqiijiyo amniga doorashada iyadoo la eegayo halista joogtada ah ee ka imanaysa kooxda Al-Shabaab. Ilaa iyo sanadkan UN-ka ayaa diiwaangeliyay warbixino ku saabsan 321 qof oo ra'yiga u la dilay oo inta badan loo aaneynayay inay ka dambeeyeen Al-Shabaab. James Wong, ergega gaarka ee Soomaaliya ee qaramada midoobay ayaa ku ammaanay ra'iisul wasaaraha Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble inuu muujiyey hoggaan xooggan iyo hindise ku aadan in geeddi-socodka hore loo dhaqaajiyo isagoo kulamo joogto ah la qaadanayay hoggaamiyeyaasha dowlad goboleedyada. James Wong ayaa golaha ammaanka u sheegay in doorashada kuraasta aqalka sare ee baarlamaanka ay ka bilaabatay 4 dowlad goboleed, inkastoo uu sheegay inuu si gaara uga walaacsan yahay haddii aan tallaabo adag hadda la qaadin laga yaabaa inaan la gaadhin qoondada haweenka. Hay-adda magaceeda loo soo gaabiyo IRC ayaa sheegtay in ururka Taalibaan ay dagaal ku qabsadeen magaalada Qandahaar ee waddanka Afghanistan. Magaaladaasi ayaa noqonaysa magaaladii ugu dambeysay ee Taalibaan ay gacanta ku dhigaan tan iyo intii ay gulifka dagaalo soo qaadeen. Waxaana la sheegay ururka Taalibaan in ay hore u qabsadeen gacantana ugu dhigeen 9 xarumo goboleed maalmihii lasoo dhaafay. Dhinaca kalena dowladda Afghanistan ayaa waxay xilkii ka qaaday taliyihii ciidanka Afghanistan. Xogeyaha arrimaha difaaca ee dowladda Ingiriiska ayaa sheegay in uu ka walwal qabo in Taalibaan ay cagta saarto dagaal sokeeye iyada oo laga shakisan yahay in mar kale ururka Al-Qaacida ay saldhig ka samaystaan waddanka Afghanistan. Dowladaha Mareykanka iyo Ingiriiska ayaa lagu wadaa inay dhowaan ciidamo u diraan dhulka Afghanistan si ay u soo daadgureeyaan muwaadiniintooda ku sugan waddanka Afghanistan iyo shaqaalihii reer Afghanistan ee xilligii ay ku sugnaayeen waddanka Afghanistan ciidamada Mareykanka iyo Ingiriisku la shaqeynayay. Warkii oo daawadayaal kala socoteen xarunta dhexe ee TV-ga gobolnimo ee magaalada Hargeysa akhyaarta qiimaha iyo qadarinta mudan ee hawada nagala xidhiidho waa nagayntaasi. Tan iyo intan iskugu iman doono warka warkan inuugu xiga haddii Allaha awoodda la ogolaado. Inta ka horeysa waa aniga iyo intii gala qayb qaatay oo idinku dhaafaya sidaas, iyo wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.